maalintii saddexaad ayaa gurmad ballaaran oo biyo dhaamin ah waxa uu ka socdaa in ka badan 10 magaalo oo ka tirsan Buu-Hoole. Hay'adda Humanity First Canada oo kaashanaysa hay'adda Somali Canadian Education and Rural Development Organization marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaan Iskeerto ayaa biyahaasi deegaanadaasi ka wada. Deegaanada biyahaasi la gaarsii ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Horfadhi, Horyaal, Dar es Salaam, Gocon Dhaale, Tog Barwaaqo, Galoole, Ceegaa, Galjano iyo deegaanka Carreweyn. Cabdixaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo wakiil ka ah hay'adahaasi ayaa isagu halkan ka hadlay. Waxaa dhinaca kale halkan ka hadlay waxgaradka deegaanka oo ka mahadceliyay deeqdan biyaha ay xilligan la soo gaadhsiiyey. Qaybina waa maalintii saddexaad oo dadaamadan kale laga soo qeybiyey bay ka mid yihiin biyahani. Insha allah bismillaahi kariim, maantana ilaahay baa xugmay inaanu halkan ceegaa ku qaybino. Biyahanu ay soo bixiyeen iska kaashadeen hay-adda Community Pharmacy iyo Iskaarta Soomaali Kanadiyaan ayaanu halkan ku qaybinaynaa insha allah. Hore intee magaalada uga soo qaybinay? Waxaa looga soo qaybiyey Horfadhi iyo meesha la yidhaahdo Dhaalgalool, Horyaal, Dar es Salaam iyo Gocon Dhaale, Tog Barwaaqo. Halkana maanta waa ceegaa guuyey. Insha allahna waxaa ku xigi doonta Galjano iyo Carreweyn ayaa ku xigi doona. Marka biyahani waa biyo macaan, biyihii macaanaa oo cidhiidhi ku jira. Hay-addu waxa ay runtii aanu ka codsanay way noo yeeleen. Waddankan waa waddan abaarsan, biyaha riiguna dadku markuu nafaqadu ka xumaato way dadka maatada waa u nugul yihiin. Marka waxaan u sheegnay dadkan inuu u baahan yahay biyo macaan. Riyooyinka degmada Ceegaag hay-adda waxaan horta marka u horeysa Ilaahay baa mahadle mahad waxaan u celinaynaa hay-adaha biyaha noo soo diray oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn ay in badan hay-addan wax nooga yimaadeen. Waxaanu kaloo mahad u celinaynaa ka ay noogu soo dhiibeen ee sida xornimada iyo xaragada leh noogu qaybinaya ayaanu mahad u celinaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa hay-adda horena waxtar baa nooga yimi, haddeerna waanu ka haynaa, haddana waanu u baahannahay inay sidii hore ee ay noo siin jireen ay noogu wadaan oo noo soo kordhiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr leh in Ilaahay ugu beddelo. Waxay u keeneen dad haraadan oo biyala oo biyo macaan laba sannadood aan arag biyo macaan. Meeshaa waxaa ka jira oon dadka waad arkaysaan weelka uu sito iyo biyaha si uu ugu yaacayo. Waxaa ku kaliifay biyo qaraar mooyaane biyo macaan bay arag. Caruurtii baa cabbi weyday, dadkii jilcisanaabaa cabbi waayey, raashidkii bay ku karsan kari waayeen. Maanta waxaanu joognaa Galjano, waxaanu u qaybinaynaa dadkan oo ooman. Runtii aad iyo aad haraad ba'an baa ka jira. Waana meel markii horeba ADB saayid oo dad badan oo qaxootigii joogeen, xoolihii ka dhammaadeen. Markii dambena abaartu ay ku soo noqnoqotay, waxaa iminka ugu sii daran oo ay ugu jilcisan yihiin waxa weeye xoolihiina ma joogaan oo way ka tageen, wixii yaraa ay hadhay. Dadku markuu noocaas oo kale noqdo ee maata iyo dad jilcisan iyo abaartu ku soo noqnoqoto, caanahoodu waa biyaha macaan, waa u caano, waana u nafaqo. Marka sidaa daraaddeed hay-adda waxaanu ka codsanay iyana ay runtii naga ogolaadeen biyo macaan. Biyihii macaanaana way fogaadeen. Wixii aan u helay baanu maanta halkan ku qaybinaynaa. Waxaan aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa haddaanu reer Galjano nahay deeqdan biyaha ee maanta la soo gaadhay hay-addii soo bixisay, hay-addihii iska kaashaday ee soo bixiyey Human First Canada iyo hay-adda Iskood oo iska kaashaday biyo qaybinta degaamada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Cabdixaaji Cali Cilmi oo garwadeen u ahaa oo la soo gaarsiiyeyna, aad iyo aad baan isaga loogu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa
عيد كستو كا غيب غالطي إلى نسو قالان أما كو صوتي أما صوب حسين وهو ما هنغينا بعد الحمد لله رب العالمين إلى هنا وحين كرر شينينا داك انت كبر نوكالو كو ينو صو درينا ماشي كسو صارين إلى هي وخير غلا إنه يقوم بدلو واحل أرق واحل كرول وحوية وحا برنامج كوية هي إن ولا حلقة أرق يحلقة كرول وحي أي بحيث الميزان كو ذا يقول لي وكد وين يا حلقة برواق على ربيو إلى هيبا مهلا إلى هيبا رمال لقينا وعكر مهلا ونوم مهلا لقينا بيان مات النسوق عري إذا النسوق عرسيسي أيان أمهات نغينا لبدا حيات إسكا كاشري بيان إن سو قارسيي وأننا حد آنو كقدوني تدكي أبانانا حد ووشو بيو أيان أمهات نغينا الله يبا محل سبحانه وتعالى مرك اللواد الله سبحانه وتعالى حلكم حنو سو قارما داونا وضيا شي تقبو واقو بويدن وشني أفرتن قادة بيان لغو وضو ديقة وعي كود ديق دي حيات دي إسكارتو oo uu maxan ku raadayaan maxan ku raadayay oo siyaasadda noloshaan ugu doomanay Ilaahay subhanahu wa ta'ala muxsiniinta la baxday miisaanka xasanadka ugu daro